dadka ku nool xaafadan waxa ay sheegeen in ay la yihiin meel ay ku kala gudbaan isla markaana masaajida ay u maraan duquda xaafada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in wadadan ee dhaxmarta xaafada wajir ee degmada kaaraan looga tagay dhismaheeda qabyo isla markaana ilaa dhowr mitir hoos loo qoday waxa ay sheegeen in dadka waayelada iyo caruurta intuba aysan ka gudbi karin labada dhinac ee xaafadan la isaga kala gudbayay dadka degan waaxda wajir ee degmada kaaran ee gobolka banaadir ayaa cabasho waxa ay ka yihiin dhismaha wada marta waaxda taasoo ka timaada dhinaca mirnaayada aadana geysanay oo qabyo loogu tagay dhismaheeda waxa ay sheegeen in shirkadii dhisaysay wadadaasi dhowr mitir hoos ay u qoday taasi oo keentay in dadku ay si fudud isaga kala gooshi waayaan labada dhinac ee wadada oo dhismaheeda uu istaagay waxaa aad u adag in dadka degan xaafadda ay u gooshaan masjidka ama gadiga kale ee xaafadda wadadan ayaa waxaa hore u dhagax dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir cumar filisha dadka ayaa ku doodaya in la dhisay wadooyin dhagax dhigoodu uu ka dambeeyey wadadan fariin ayay u direen dowladda federaalka ee soomaaliya waxaan adeel idinka leeyahay eed u soo jeedinayaa shirkadda docol oo wadadan adeel idinka leeyahay waa dhisaynaa anya tira qaabkaad aragteen u dhigtay ee hadda aan layskaaga gudbi karin labada waaxood tan labaad waxaan adeel idinka leeyahay cabasho u jeedihaa maamulka degmada kaaraan oo muddo laba sano ku dhow arrintan wax ka qaba ka warqaba ilaa iyo haddana wax ka qaballa guddoomiyaha gobolka banaadir oo cabashadaynu gaartay marka sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda oo ugu sarreeya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha haddii aad idinka leeyahay golaha baarlamaanka cid walba ay dhibayso dhibaatada waddanka cid walba ay dhibayso inay arrintan soo farageliyaan ay yimaadaan haddii aad idinka leeyahay waqooyiga muqdisho waxaa ka jira inay arkaan waddadan meesha taallo oo dee noola yimid niman la yidhaaha docol oo dhib loo dhina oo haddii alla kuuraaha damtayni iyay u yimideen dhidkii oo suubsan oo quruxsan iyo u yimideen carradi oo noo tiilay iyo dhismadi noo tiilay iyo naga rarteen nooga dhigeen ceel oo haddii alla kuuraaha naga tageen waxna noo qabanin aan u sheegaynaa madaxweynaha waa u sheegaynaa ra-iisul wasaarahan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolkan u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa baarlamaanka war ha la soo farageliyo waqooyiga muqdisho dhibka ka jiro degmada kaaraan waxaan qabnaa dhibaato waag soo berina waa sheegannaa oo raxa dhacdana waa sheegannaa cid wax naga qabatay oo hadwalakuuda wax noo qabaysana ma jirto waxaan rabnaa inta ka waqooyeysa garaashka geedoona la yidhaaho inta ka waqooyeysa inta ku xisaaban oo deggan uma xisaabna dowladda muraad ay ka leedahayna ma leh hadday u xisaaban tahay waxaa la rabaa intaan qaylihayna oon cabahayna oo tuugtamayna oo waxayna nagula heystay oo nagula gumaysahayo ayna soo farageli laheeday noo imaalaheed muraad ay naga leeyihiin waxaanu aragnaa inaysan jirin haddii qof ka naga daqahayso oo mas-uuliyad ay saaran tahay ha yaraada hase weynaadee oo mas-uulkaas uu saaran yahay qofta dhibaatadii ka dhacda meeshaan dadka oo dhahow haaya mas-uulaan ahaa madaxweynaan ahaa ra-iisul wasaaraan ahaa gubernatoore gobolaan ahay guddoomiye degmaan ahay waxaan ahay taliye saldhigaan ah waxa dhahow haayaan hadday ay yimaadaan dhow dhib ka dhaco oo aan u adkaysa weyno dhibaataa dhacaysa nafti go-dana ayuu ka loo haystaa ilaahay wuxuu kula xisaabtama ayuu kula xisaabtama meeshaan hadda ka hor cabdulla raage waqtigau joogi jira hore la dhihi jiray annaka dadka meeshaan degan xukunka ma haystaan obosiyabadiska si waa ku aadaahay hadda anaka qaraabaday inaa xukun ka haysata haddana waaba kasii darnaba markii hore aanba roonayn jidkii iyo masaajidkii iyo waxa dhan waa wada go-an yihiin
أنا كديم المهن علم هذه هاد هتكار هذا يلوي مدن أو مدح أسي وحيرهن وحام بوين يريهن مدح وين المه سوي حاله هدي كو قراب مدح وينه يوحول بهدان يلا هدان أو بسي بده كسير درنا لك كسير دري أنا كوا يابن هاي جد كي مساعد كوا وهل يسي هاي جد كي هل سنة يوح الله جرا هل بس أنا كل دواد أو أفضل لا وحان كم إذا هاي وحان كم إذا هاي دتك الدجن حافظ دكاران كارهان وجر واحدة بلن يبور بشارو دتك الدجن كم إذا هاي هدانا دتك كاران دجن وحان قبنا دبات خاصة عن دجموين ككلا نلقبن وحان نو خاصة بلعد مجال هذا أي هيسته إن أنان هيسن وحانا تبنا إن المامل كنا جابيه وحانو تبنا إن سوق كاران ودده وين وكب حضر لنا واحد جاي مش بيادا لوجي داي وحلام يلو منغن مهي اللو قتغي وددان مرينة سومر تالي ميداي والادا قحدغي بلا عدن مش بيادا لجي داي قودا لغا قوداي وبي اللو بدلا يدن ميد بقود وبي ها لغدغي وبي ان دول لهينا لغدغي مركز سداس لغدغي او شركة دعو للي هاي سداس كدكت ايدن واكتكتي حد هدنا وحانا لغدا قحدغي ماش للي هاي جمهورية ورمامل كان قبل كبنادر بولدان هاد بنادر كشغي سي كاران ما إلا لقح دقو اللقاة تقاهرت اللي يسكون رأسية ونوكو كاران هادان هاي دباتان قبنا أنقا عسي واي مدالي قدوميها قبل كبنادر وحان كعصة هنا إنو إلقارة نقو فيرشو قدوميها قبل كبنادر وحان كعصة هنا إنو إلقارة نقو فيرشو وح بضنان تباهينا وحان تبهي إنه واشاق أنك أنك عصيق إنه وقارو قدوميها قبل كبنادر أن عصيقنا زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو كدورو حرمدة بالله أنليميتد كاذي قدميس حوار سري إيو قيمة جبن كشو بشان يتوبان دولار أوكليا أو هيل أنليميتد داتا إنترنت إيو كهذا الآن كادمانين مدب الله وغشو بإي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس